kulanti waxaan daawadayaa halkani waa Shabeelle TV barnaamijku waa run iyo hami xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle waa barnaamij todobaadle ah ala waxaan ku casuunaa dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka hal abuur kale isla markaana hamiga fog leh iyo rumooyinka u rumoobay anaga wax ka weydiinaa iyo waliba qaabka dadka hal abuurka leh ee alla siiyo hibada sare haddii aan lahayn qoraal farsamo dhinac walba iyo dadka wax u qabta bulshada wax u tara ayaan barnaamijkeena ku casuunaa waxaana ku eegnaa hadba qofka hamiga uu leeyahay iyo waxyaabaha uga rumoobay todobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah qoraa sare isla markaana hal abuura ah waxaan lagu magacaabo Bashiir Cabdi Maxamed oo ku magacdheer Bashiir Balcad markii ugu horeysa Bashiir ku soo dhawow TV-ga Shabeelle barnaamijka uu yahay Bashiir markii ugu horeysa dad badan asxaabtaada ay ku garanayaan qaar badan oo baraha bulshada kala soo aaday ku yaqaanaan balse in badan Soomaali weyn ah oo hadda TV-ga Shabeelle ka daawanayso aqoon durugsan kuma lahan bal waa kuma Bashiir si kooban bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacad Bashiir waa nin dhalinyaro oo ka mid ah Soomaaliya ku dhashay 1988 magaalada Beledweyne dugsigiisa quraanka hoose dhexe sare iyo digriiga jaamacaddaba xamar ku qaatay xamar ku koray inta badan ilaa haddana xamar degan lixdii sano ugu dambeysayna ahay shaqaale bangi oo bangigu ugu horeeyay Islaamiga Soomaali laga furay Salaam Soomaali Bangi la hadana ka shaqeeya shaqooyinkan kale arrimaha socialka hadii qorista iyo lecturing-ki waxa tahayna uu dheertahay waan gartay Bashiir waxaan ka hadlaynaa arrimo badan oo dhanka hal abuurkaaga iyo waxyaabaha aad qortay dhinaca kalena waxaad tahay macalin ama bare Soomaaliyeed oo wax badan dhalinyaro Soomaaliyeed aqoontooda sare u qaada marka buug dhowaan aad qortina way jiraan dhinaca kalena baraha bulshada dad badan kugu xariiro aad qoraalo waxtar u leh dadka oo hami leh oo run waxyaaba oo higsigooda marka waxaan jeclaa marka ugu horeysa inaan horto buuggan aad qortay 2019-kii oo lagu magac daray Han iyo Hoggaan fikirkaasi yaa iska lahaa magacan maxaa ku dalbatay muxuuse ka hadlaa buuggan buugga muddo dheer aan ku fikiray horta laba shay waan jeclahay mid ma sheegayo midna ma sheegayo mid waxay ahayd yaraanteyda markaan dugsiga sare dhiganayay waxaan aad u akhri jiray joornaaladii wax qof wax qoray inaan noqon jeclahay jaamacadda markaan 2008-kii galay simad oo kale waan jeclahay laakiin ma sii suuragalin laakiin mar walba waxaan jeclahay hoggaaminta iyo waxa ku saabsan iyo akhlaaqda iyo maadaama tarbiyadeyda hore diinta iyo waxa aan soo bartay intaas xoogga saari jiray buuggan inaan wax qorana waan jeclaa sidaa darteed waxaa ii fududaatay markii dambe 2015-kii inaan go'aansaday inaan buugga bilaabo 15-kii ilaa 19-kii bilowgeedii aan qoraayo buuggan dhammaystirkiisa tafatirkiisa 3 sano iga qaatay 19-kii 19-kii bilowgeedina waa daabacay buugga wuxuu ka hadlayaa laba jabtar oo kamid ah waayo magaca horta Han iyo Hoggaan qaybta koowaad wuxuu ka hadlayaa qofka bulshada markuu ku dhex nool yahay bulshada way garanaysaa qofki injineer noqon rabo qofkii sportsman ama ciyaaryahan noqon rabo qofkii fanaan noqon rabo marka hore wuxuu la soo baxaa qofkii hididiiladii waxaas safiican marka qofka hoggaanka ah marka hore ummaddu waa inay ka gagarataa dhaqankiisa akhlaaqda sidoo dadka ula dhaqma marka hore qof Hankaas leh inuu hoggaan noqdo oo u muuqda marka hore jabtarka labaad oo qofkii markii Hanka lagu arkay dadkii dhan hebel waa qof fiican waa qof akhlaaqdaas akhlaaqdaas leh waa qof hoggaan lagu aamini karo markuu hoggaamiye noqdo maxaa looga baahan yahay sidoo u dhaqma oo kaloo ka hadla iyo jabtar saddexaad oo ugu dambeeyo bulsho la dhaho oo ka hadlayo hoggaamiyaha iyo bulshada sida ay isu saameeyaan safiican saddexdaas jabtar uu ka kooban yahay waan gartay in jabtarka ugu horeeya ee aad uga hadlaysid waxyaabaha ama astaamaha lagu garto qofka noqonaayo hoggaan marka uu dhalinyar yaho kale oo aanba bulshada ku jiro kale maxay looga garanayaa maxuu dadka kale uga duwan yahay
دوست کلا وح کلا موجود دونه انت بدن، لکن سیدا و رقم موجود دونه. یعنی مثلاً وحیالا بوق و حکاد لایه جاب ترکس بیسیک آو دوست که ایسان حلق سارن، لکن وح اومی مثلاً مثلاً قف کرده اینو ضد برتو، اما ضد وح کرد دیو، اما مد و بدلو حالا گر با مرک کواد استعمال یار یار راجر ادین تینه شکت سیدا قف که اندت کسلامین انت بدن دوست که ما رح جلو. صح. سلامتا ولا عدينتا دقيسك ضدك وحص ووحي عليها على مضحك كواد قفك شيء قفك يعني قف ضده جامي كرينو يهاي أما حلة وما دينو صدق قال بعدين سنبل سيد وقفزت هذان المنطقة أنا قاعد أقول كل سلامين كونفرسيج عم وضع شيء كيس لحدين ما بقى فرم كارب وحك هو وحيلا سكر أخلاق يا ديال روسيا سكر الدين تين الشركتي أيو أنت بدن بوق قيب تهرك هالله يا أو جبتر كاس قيب تدمن وحك هالله يا قف أهم سيدو صدياري قف كهنك اللي محله وقرتها محله وقرتها إنه نلشي صدياري وإنه مثلاً أنا جمر كان ربع إنه إنجنيير نخذه وحيلها اللي وقرتها كمدي إنه مرول بأغريه أما برتا أما كفكر أما الراديو وحيله يوسع إلى إنه نخذ جود إنجنيير إنجنيير في يعني إنه نخذه سيدو صو كله قف كهنك اللي محله وقرتها هو الراديو والدراسية وحيلها هجانك كوهاري ريسو سيدو تاريخ ذي هجامية شف يعني وحاصو كله صح إن أنا يروك على تحريري وكلا مركب مركب فصل كلا جوك رعمل وكلا بقراص نغض وكلا إن قف جعل من أمر بنا حلقة مركب أنت بدنا وحاد على إن أنا أقولي أنت ده بس عنه إن أرضي ده قوة شام عضها وكبرته إن أنت هذا بدنا مركي أي كل ده هذا البنايان وكلا وعارك إسا قف أنا عارف ما تكون أكسنين أما بروتيكال سينس كون أكسنين إن أوبرتو أو علمي كان كان معنا دبعة ديسي لكن كسم كافير صار كله إن قيبتان أكون أكسنا لها بس قيبتان كله وقاد مركا إن بوجا جم كجرتي قف هجامي نقنا يا وكله مركا دبعة إسكو أركو وكله إن كرة تلسو تري معناها وإن معناها أن كان أرمها إن ليدرشيب وكله سياسة وكله أن كان مامور وكله تبل أوريك مرتبوك وجدد أقرب وحيدين عن فرين قد بيا فرين ورنا وقف كهجامية ها وخلق الربع سيفوين كاس والمستقف كسكو أركا أو بوجا آخر مركا أما بوجا كلو بدن الله قرود دوني ذا قال لي مسلم بأي قرآن إن مركو فهمه إنه سيفوين كاس اللي هي وكل طلنا ما لح الله جردنا وكشجنا قفك إنه الناس ذي وحكينا يا مركا قار قفك أصيغه مثلا كفي عن هجامين تي واحد إنه أخطر يا واحد دورته وحاجة لا أسبابك كلو بدن وأما فملك إنه يريح حيان أما كوميونيتي وكله اللي إن لوغا أركو مثلا صالون كتوصى ضد بدن وحاجة أنا عارف ما تكفي عن هدانا وقت يدي بعتقد يجي توتوسن إلا بنك إلا بدك أنت بدن وحي جلاين نيرسن كاف ما كل كالين ماذا صوت الحوا سوق أصفرنا قفكو على جاب سوق أصفرن إباهي داس يشلمان كاسيو وحاس كهاري ريسن دتك كهاري ريسن درتود إنه إلا ما يجر كوه وكفي عنا وحان وحو جسار قفكو بين أدنك تام عنا هذا ما أهم قفكو إنه سن أختر نماذا وحكة كيني كرين لكن واحد نقول إيسا مرول بور أختر نماذا أما إنجنيير نماذا أما فيلد كانوا حوجة صار كائن وكبطة وكان أنت كيار هذا ما هي لي هو جامين تمر كل شيء جايو وأنا لو ولا شو أنا الله برتسيد الدين تينا ذي شيء صار رسول صلى الله عليه وسلم عليه وش هاي مركا مر والبا ماشى تكو بدن تي مثلا هدي قوات جيم تكتير وحل مرات وحب بدن قاعد معناه إنه مقطع صوت حاينا لكن هدي هل سنة معلم والبا 8 دقيقة أتكو العلسيت مرقادية لأنه ساسيلا سو كالواي هوغانكا يو فيلدسك أوردان هبا أغدرنا هوغانكا مروال بوعد جوك تيسيد أخرين تيسا يو كوداقن كيسا يو مروال بوعد نغطا هوغامية أود بغن مروال بوعد كتكتو فيلدك لأد أدان مروال بوعد دابع عديه أد لهاد أي هوس أودعان هاي الحكو سامينا أي ميجر كادو أد دورتي صفيا إن إنا عكرا مركا أوني مادو إن قيب طلبات بوغاقا عم عطب كلبات بوغاقا وحاد وقا هذا الشيء انت بضان إن وحل حريرة إن دلع عدال وقرت قفكو قام أما لقى الربابا مركا بلا أسين ما حلق الربابا أحل لقى الربابا حكو واحد حكومة إيسا مركا يو إنشاج حكو جرتا حكومك صفيا يعني. مركا روح لقى يابا عدالة دا سمين إسين إهد wax iska caadi oo adiga aragtidaada ku saleysan oo aanan cidna xukumeynin laakiin markaan xukunka taagato way ka duwan tahay lambarka waa cadaaladda ee qofka inuu caadil noqdo waxa uu sheegayo inuu ka run sheego midtana waxaan aragnaa siyaasadda dunida ama sidii ama hoggaamiyasha dunida waxa ay ku hadlaan cagsigeeday sameeyaan sawtu ma tahay
waxay og yihiin haday dhahan in meesha soo istaagaan waxa soo as wax dhici karaan umadaha ku kacay hadalku umadaha lagu qanciya marka bar walba oo aad been sheegtidna waa mar walba cadaalada aad ka fogaatid marka waxyaalaha aasaasiga waxa ka cadaalada midna hadda community geena Soomaaliya markii dadku waa dad aad u naxariis badan dunidana waa laga ogyahay caalamul islaamina waa laga ogyahay waay marka dad naxariis badan isku gurmada isgarab qabtaan nahay maxaa maqan cadaalad mararka qaar waxaad arkaysaa inaysan naxariista muhiim ahayn marka loo fiiriyo xaaladda lagu jiro cadaaladda muhiim tahay waxa koowaad oo laga rabo qofka hoggaamiye ah waa cadaalad waa run sheegid waa inuu awood u leeyahay inuu dadka maamulo inuu awood u leeyahay waxaad dhici kartaa qof caadil ah aqoon leh haddana competency-ga ama capability-ga wax ku maamuli lahay aanan lahayn ama jilcan ama aan go-aan qaada karin marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa waye aan isleeyahay buuggan aan uga hadlo qodobada ugu horeeya in qofka truthful uu ahaado qof run sheega uu ahaado inuu cadaalad ahaado dadku u cadaalad sameeyo sida diinteedaba ina farayso inuu go-aan qaadan karo xaaladaha adag marka lagu jiro inuu go-aan qaadan karo waan gartay waa waxyaaba ugu muhiimsan oo soo xushay marka buuggan waan aragnay inka buugga soo tagno oo kale marka masdhihi kartaa ujeedadii aad buuggan u qortay ama uu xambaarsanaa waa uu gaaray markii aad qortay oo aad soo bandhigtay oo dadka akhristeenna reactionka ama falcelintii ka timid maxaa kala kulantay maasha allah horta ummadda soomaaliyeed waxyaalaha aadka ugu ammaanan tahay waxaa ka mid ah dadku markay wax qoraan ama qofka uu gabyo ama wax un ummadda u soo saar aaday u dhiirigeliya anigana kuwaa la dhiirigelinayo sida weli si zaa'ida loo dhiirigelinayo ka mid ah min hargeysa ilaa xamar intaas ka dhexaysa bugaagteeda way gaareen alxamdulilah si fudud ay ku gaareen safar aan galay oo gobollo badan aan tegay darteed maasha allah aaday dadku igu dhiirigelinayeen qaar badanaa macnaha buugga soo akhriyo war fargelin igu soo celiyey oo ah sixitaan iyo dhiirigelin iyo wax ku daris lagula talinayo maasha allah aada dhiirigelinta ugu badan meesha aan ka helay inaan buuggeyga ku faano waa dadka akhriyay dartood iyo dhiirigelinta ay sameeyeen waan gartay dhinaca kale dadka waxay isweydiiyeen haddaan kula kaftamo adiga waxaa wax ka qortay arrimihii hoggaanka oo kale takhasuskaaga ama hadda shaqada aad haysana waa shaqo ka duwantii oo dhinacii waxaa u beertay oo accountiga ama xisaabaadka marka maxaa ku dalbatay ma suuqi kaa gashay mise adiga hobigaaga horta waddanka aan joogno meesha ugu fiican qofka sida reyaalitiga uu ku badbaadi karo nolol ahaan iyo waa meelaha ganacsiga caadiga ah aniguna ardaydaas soo baxday ee fursadaha raadinaysa ka mid ahaa meelo badan hore kasoo shaqeeyay 2009 ilaa hadda shaqeynahay alxamdulilah shirkado badan oo mumin group ay ka mid tahay jaamacadda beledweyne ay ka mid tahay kasoo shaqeeyay lakiin markuu ugu dambeysay shirkadan aan ku dambeeyey oo waa un in qof shaqo raadinaya ahaa iyadaan imtixaan ogolaano shaqa marka aan ka tagno buugga waxyaabo kalena waad qortaa oo bulshada aad la wadaagtaa oo kale inta badan marka waxay qoraaladaadu halkee bay micnaha ay aada xoog u saartaa aniga waxaan ka hadlaa oo keliya waxa buuggaas ku qoran akhlaaqda weli leadershipka marka laga hadlayo laba qaybood waay qaybna waxay ka hadlaan styliska macnaha qaab hogaamineedka kuwana waxay ka hadlaan waxa laga rabo qofka hogaamiyaha ah oo akhlaaqda qaybta akhlaaqda inta badan ka hadlaa maxaa yeele waxa ugu muhiimsan taas waayo qofka in akhlaaqiyan akhlaaqdii looga baahnaayo hogaamiyo lagu dhiirigeliyo inuu yeesho kadib stylka wuxuu ku xiran yahay qaabka ummadda ay u samaysan tahay hadduu mid adag noqon lahaa hadduu mid jilcan noqon lahaa waxay ku xirantahay mararka qaar deegaanka iyo environmentiga iyo dadka aqoonta ay u leeyihiin maa laakiin qofka asiga waa inuu noqdaa qof hogaamiye fiican oo akhlaaqdii laga rabay le inta badan akhlaaqdaa ka hadlaa markaa social mediaan ku qoraa insha allah buwaag dambena waan qori doonaa insha allah oo ku saabsan fieldigaas waa hagaaka indhaawoodiya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka run iyo hami oo toddobaadkan uu marti noogu yahay qoraa soomaaliyeed bashiir cabdi maxamed bashiir balcab bashiir marka laga hadlayo qoraalkii waa kasoo sheekeysay weli buuggii aan daba taaganahay dhalinyarada soomaaliyeed ee hadda rabo inay hogaan noqdaan maxaa kula talin lahayd oo dhihi lahayd macnaha dabeecadahaas oo kale ama noocaas naqda ama qaabkaas mara
كوبات وليرة كالي وكو هاد النهو جميع حتى يكو يكسي هوري يقف البورة ضد انه حكومة أما اسكول ها هادو أما انستوشن وينو سيرانو كالو ميديا ها هادو أما فيلد والبون مالوشا dadka hoggaaminaya horta hal sifo waa in laga helo waa inay dad wax barta noqdaan wax barta markaan leeyahay inta badan dadku jaamacadii waa laakiin dad wax akhriya wax akhriya inay noqdaan oo wax analyze gareey qofka hadduusan wax akhriyin wax lama analyze gareey karo hadduusan wax analyze gareey karin decisionka uu qaadanayo inta badan ma noqdo mid oo secure ama meel leer lagu gaari karo marka dadku inay wax akhriyaan dhalinyarada baaraan waxaa dunida jiro dunida sida loo soo maamuli jiray annaga ma xanaaga qalda marka dunida sida loo maamuli jiray dowladaha horumaray iyo kuwa fail garoobay taariikhdu akhriisadu xafududaanaysa in aad garatid waxaanaga qaldan at least iyo systemka nagu fiicnaa lahaa marka dhalinyarada waxaan kula talinaa inay wax akhriyaan ku dadaalaan akhrinta iyo barashada qofki islehniyahu biri ma ahan inuu u dhashay xitaa uu hogaamiyo qofki raba inuu wax hogaamiyo loobinha iska dhaafee marka hore ha barto horta cilmi ahaan ha u barto hogaaminta oo ha daraaseeyo selfi stadi ha sameeyo naf ahaan ha u barto intaasoo ku tali lahaa waan gartay inta badan waxaa la ahaa dhalinyaradu hogaanku ma fiicno oo maamaa soomaali to dheemna nin la yaraan inuu tala ka booda iyo geed ka booda marka intaasoo kala jirto inta badan dhalinyarada aaday micnaha dhankaas looga sadbursada oo dhaha in adiga wax ma hogaamin kartid xataa data institution caadi private ah mid public ah oo dowladeed ama ummadu dhexeeyo kale dhinac walba marka laga fiir dhanka hogaanka qofka ugu yar looma dhiibo talada ama lama dhana hogaamiya qofka ugu weynaa lagu xishaa marka arintaas oo la xulanadka waaweynka oo da'da ah ma dhaqan soomaaliyeed baa ma cilmi adduunka ka jira maad inta aad baariso kale maxaadna nagu biirin kartaa noorta da'da waa caqabad taagan waqti walba maxaa yeelay qofka hogaamiyaha ah ama qaran hogaan qofki iskiis wax u samaysto shirkadan garista gooni waay laakiin qofka dad lagu aaminayo inta badan footyers meelahaasaa lagu xisaabaa laakiin hogaanka aan ka hadlayno keliya ma ahan in dowlad wax laga noqdo ama hogaamintu iyo maamulidda waa kala labo annagu hadda inta badan waxaan u malaynayaa maamulayaala haysana even qolada dowladda xataa waa maamulayaal operationistaa loo dhiiba operationistkaas waqtiga qaata waqtigaas ku maamula afarta sano nin walba operation u maamula laakiin hogaamiyaha wuu ka duwan yahay waxaan rabnaa inay ummaddan hesho dad dhalinyaro duqow maamooyin gabdho yaryar ah oo leh sifooyinka hogaamiya waxaad arkaysaa mararka qaar sida caadiga nolosha xaafadda qof dhalinyaro ah sidaynoo kala shaqaysta dadka wax taytal u dheeryahay aan jirin hadane looga kalsooni badan yahay kuwo badan oo laga yaabo community inay maamul ka hayaan ama xafiiska maamul ka yihiin looga kalsooni badan yahay because waxa cabiraya qofkan inuu hogaamiye yahay taytalka ma ahan taytalka manager iska qaada kar cid walba qaada karto aan hogaamiye ahayn waa authority awood qofka la siiyo ay awooddaas ku tacaamulaan laakiin hogaamintu waa dhaqanka marka inaan helno dad u dhaqma sida hogaamiyaal oo kale haddaysan hogaamiyaysan authority ama awoodi haysanin ayaga laakiin inaan helno dadku inay u dhaqmaan sidaas oo kale bulsho waxaa imaan doonta marka dambe dhaqankeedu fiican yahay dad badan oo laga xusho la helay laakiin hadda waxa badan waxa waayo dadka dhalinyarada ah waxaan la midnahay kuwa hadda jooga waxba soo kordhinayno because kuwa hadda waa managers awoodi la siiyay ku dhaqdhaqaaqan vision badan ma lahan anaguna sidaasaan noqonayna marka si aysan sidaa u dhicin waa dadku inaan study sameyno baranno annaga mobilizing dhexdeena isku sameyno oo aan is-abaabulno si aan u helno mideeda kale waxa aanan su-aashii pointiga markaan usoo noqdo oo ah sababta qof dhalinyare uusan wax u noqon karin concept waxaa jira soomaalidu inta badan dadka waaweyne wax maamuli jiray weligees waxaa u malaysaa siyaasadii meel walba hadda inay la gashay marka waa mindset jira oo yaalla waddanka waxay u baahan tahay marka in la bedelo in laba qof ay wax noqoto iyo wasiir dhalinyaro inuu noqdo iyo in shirkad weyn oo institutionkan oo kale qof dhalinyaro madax looga dhiga ma lagu bedeli karo waxaa lagu bedeli karaa study in la sameeyo in dadka ololo la sameeyo in caqligaas
معناه هذا ما أهم إن حتى لو بغض بل يرى هذا ما نحن قطو إنستوشن نسكا وح معنا مصمين إذا ما سيجري سمعنا وقت جاس أرجع أجوكتي واحد جدنا ماشي جوجي وكتجي بري أضيع إيمان الحياة اللي ويلي ماينسات كأي ضدك وين بس إنه وح معمول كرانا جرا مركب برين وشنا وباحنا هاي وردتك يا ريال عقلك لو إلهي بدو دي حتى وح معمول كران إن أنا فكر كالله أبورو لبرباري كدي فكر وما ده أحيانا لو نخذ ضاد اللي جليه سلا أو ما كده ما فكر كون نقد فكر لحال قاله قف والبا ما كلا كان ودي كر لكن هذا حلاقي على ما كان فكر كان ميسو سهر ضحك هذا إن لوايب صفيه ضدك قارع عبسلا ضدك قارع نيس الرمي ضدك وين مرة بعد لا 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 يراد وإذا كم باسك أوبانا يصير ما كان إن لك بعي أوبا أنت يوم أقول لا وقف في صدق وفي كح مال تكت وحمة كبر دليل كرت وحكذا واجي سي أريم هيمة أو ضدك صمالي لأد إيش أكره صار مركل الفيريو وإيش أقون ولا هنا وأه إن ما مرة iyo macnaa iyo hoggaamiye marka bal farqiga u dhaxeeyo iyo sida loo kala garto qofka hoggaamiyaha ah iyo qofka maamulaha ah iyo shaqada laga rabo qofka maamulaha ah iyo qofka hoggaamiyaha ay dabeecadaha ay u kala duwayeen bal sharaxaad naga sii sharaxaad waxa horta marka koowaad qofka maane oo saratiga haysta mesela studio ga marka madax lagaaga dhiga adiga oo saratiga lagu sii waxaana laga yaabaa markaas horeba inaa hoggaamiye ahdo shaqaalaha ay ku jeclaayeen dabeecadii wanaagsanay ee hoggaamiyaha lagu garanay lagu ixtiraamay aan lahayn anigaa ma ka dhigna manager ka noqoto inaad hoggaamiye noqoto kari laakiin waxa ka hadlayna waxa waaye inta badan dadka waxay haystaan awooda xajro five leaders of five macnaha status of leadership uu leeyahay nin la John Maxwell tan ugu hooseysa waxa waaye qofka waxay dadkan ku raacaan inuu u saratiga haysto juhdiga ugu yaray bixinayaan wax aysan ku dambaabeyn macnaha heerka shaqada aysan ku dambaabeyn bas ay sameynayaan wax kale juhdi ma kale bigaas ma ku qanacsana qofna waxa laga yaabaa marka uu hoggaamiye noqdo dadku asigoo aan order siinin waxba siinin in joogista qofka oo xafiiska joogo embassy-ga ay ka hadlayaan macnaha tacaatufka ay ka helayaan iyo naxariista uu kula dhaqmay iyo latashiga iyo qadarinta iyo inuu maalintay si wax ka yihiin la xanuunsanayo waxaas oo dhan waxay keenay qofka inuu ku raaxaysto hoggaanka dadka joogana ay ateecaan xataa isagoo aanan amrin inay ateecaan meesha qofka maamulaha caadiga ah ee authority-ga haysto ee aan dabeecadaha aan soo sheegnay lahayn way dadku dareemayaan in qofka ku habboonaa inuu hoggaamiyo inuusan ahayn ay dareemayaan bushin oo riixaya dadka dusha ku riixaya cawaaqib ay jirto maanta dhan waxa la leeyahay hadaasan yeeshin saana imaanayso hadaa tan qabatiin tana imaanayso maxayna dadka kuma qanacsan meeshi ugu hoose wax ka qaban kara inay ka qabanayaan isan ku dambaabeyn shaqadana looga burinayn wax horumar ma jiraan inta badan waxa lagu gartaa meelaha dadku maamulayaasha ay joogaan dadku fikir ma soo gudbiyaan dadku dhaxdooda xitaa macaamilkooda iyo communication-kooda ma fiicnaado iska dhaaf maamulkooda sax separated waaye marka awoodda iyo dadka iyo dhaqanka wax dhan waa kala googooni laakiin qofka hoggaamiyaha markuu joogo si friendly loo shaqeeya dadkuna intay wax qaban karaan ay qabtaan waa aragti fiican waagaaka indhaha wadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena run iyo hami ayaan ku guda jirnaa todobaad kan oo marti noogu yahay bashiir cabdi maxamed bashiir balcad bashiir oo markii aan kasoo tagno kale adiga waagaa yareed maxaad ku hamin jirtay ama hankaagu ahaa su-aasha waa tii hadda imkin jawaab aya ku dhahay laakiin na horta weligay waxaan jeclahay hoggaamintaana jeclahay weligay waxaan xusuustaa madaxweynayaasha dunida markaa jiray anigoo sagaalaad sideedaad aan magacyadooda bartay aad maxna ma ogi waxaa sababta laakiin waan jeclay dowladaha iyo waxaas iyo markii laga sheekeynayo aadan u jeclay oo hoggaaminta iyo dadka in la hoggaamiyo iyo waxaa aad u jeclaa ilaa haddana waan jeclahay laakiin I don't know ma garan karo mustaqbalka meesha nolosheeda ku dambeyn doonto balse waxyaaba aad mustaqbalka aad rajaynayso ma jiraan ama hadaf ama gool aad leedahay leedahay in laba iyo saddex aad daa gaarto kale noloshaada inta ka dhiman allahu aclam balse aad jeceshaa inaa mafuma aad gaarto ha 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 waxa keliya aan jeclahay waxa waaye nin dad haysta inaan noqdo nin bulshada ixtiraam ku dhex leh bulshadiisa jecel iskaga dhex nool inaan noqdaan jeclahay mideeda kale waxbarashadana
سفي عن وح أبرتا وح بدن دراسية وضم بين الضدق أي كده حلان قرالة دخل قال وح لا يقوم يمسنا هذا حواية قفك ودمنا يا هذا الكل وحرايا لكن وح قرتت مدى عقلي يوجودي أتجلسيد مدة وحرايا رحلينا نقنعين وحنجعلينا نحوق سارة في الضيقان نلشي إذا انت كريمان إنا نكحد إن شاء الله وهوغانك يوحكو سابسا قرالة آد أبادان وطيي سنة عن أمد أغطاق قف بلشدي سكو نحن الله عن نقضى أزفية إن شاء الله وان قرتي إن انت بادان إن ألين يرادو سوماليين آد وجي أما سومالي دبا سومالي وحال الله وابورشي آد وجي ألهوغانك والله أركيسا إلا حد ودنك ودق لا ايا قفل بانه غاميين او مده او كرسي فريستو اصل نيكو او سري نقلو marka ma dhigi kartaa soomaalida waxa ka maqaan wadadi loo mar lahaa hoggaanka wanaagsan sifya absolutely waxa jira dad badan oo talent leh oo ku dhashay sifooyinka hoggaamiyada oo culuma ah oo caama ah oo dadan wax baran xitaa ah wax weyn laakiin dhibaatooyinka jirta waxay tahay qofki potential kiisa goorno soo baxaya qof potential kiisa soo baxaya markuu saaxad helo saaxad uu ku exercise gareeyo iyo ummad waxaan fahansan markuu helo ee waxyaalaha na curiyamay waxa ka ku ah waxaan system kan qabyaaladeed ee xornimadii nagu soo bilaawday markaa qaadanayo ama 4.5 ahaada ama goboleysiga ahaada ama qarinahay maxay leey aniga waxaan ahay qof sifale fiican adiga sidoo kale waxaan la tartamayay laba nin ama saddex nin kale oo isku famil nahay laakiin ayaga macnaha odayaashi garanayo ama weyda ahaan inaga weyn yihiin ama lacag ay haystaan ama factor kale oo saacidaya jiro ama yurub ay ka imaadeen annaga reer qaran joogaan nahay marka waxyaalahaas oo dhan saameynaya hadda way adag tahay qofka tayada leh Soomaali inuu soo baxo ilaa aqliga ku sheegay mindset-ki la beddelo oo dadku inay siman yihiin dadku aysan lacag wax u dhignayn san position-ka ku soo korin ee dadaalkooda ay ku soo karaan laga helo wili sidaas u wareersanayn marka jahwareerka meel badan oo ka jira bel kala waxa jirta international community galo iyagana aad farq u leh noobo haayo oo dadkay rabaan doorto sax ma garan karo hadda ma sheegi karo waxa ay dadku ku doortaan ma dhihi karo laakiin dadku ayaga realityga dunidan way ka jirtaa waan gartay in qabiid dambe soo gaarnay in mashiir in dhinaca kale in social media aan isticmaashaan hadaladaada aad waxa u badnaa dhalinyarada siiba inay wax akhriyaan marka dhalinyarada inta badan social media isticmaalo inta badan waxay ku hadlaan arrimaha jaatinka u badan yihiin amba in wax daawadaan oo kale muuqaal amba waxyaabo oo aflagaado kale ama hadal aan wanaagsanayn oo kale ee social media uu isticmaalaa way yarihiin dhalinyarada aqoonta leh ee iyagu social media ku gudbiyo wax bulshada u taraayo naftooda u taraayo birna u haraayo marka arrimahaas oo kale adigu wili wax ma ka qorto ma ka hadashay maya kama hadlin inta badan aniga ma wagaankan waxa ku saabsan laakiin waa arka aadan u arka waa ka wada hadlin rag badan oo qoraya iyo gabdho badan oo aad u wanaagsan oo barnaamijkaas uu dhibaaya jiro laakiin arrinta jirta waxay tahay hal mar wax ma la wada bedeli karo مثلا شان سنة إذا تكو قرال كي آخرين تي وحكو برارو كي الحمد لله مال في عنا تاجنا هاي هذا مثلا وقت وحجر جر تقف كمركو حقا مقال إير قرو ولح بيت شن بيت إيه فيسبوك كو قرو حلقة يابا لا بقف إني آخر الص أنت كار لكن هذا حلقة يابا إن صدق قف كنت قف وآخر الص مقال كار وماش أسك آخر الص أهي ليست وجعل وقار هوسك على صراحة الله مركا ستيل سيجريج ولا أصعنا لكن برنامج كاس ملا بدلي كار برنامج كاس ملا بدلي كار برنامج كاس هو بهاي السوشيال ميديا ها إن اللي يرد وعي جي إن حول لي الله سمايو فيديو يلا ضو بدتك ماشى حمانتا أي دتك يو بحال برانك الله يا يعني تنا دو جرو عن فرحنا بدن لجلك كل ماي مركا waxay u baahan tahay iyadoo aan ayaga la dhaleeceynin ayaga waxaan laga sheegayna xumaanan sameysan la dhaleeceynin in cagsigeeda la sameeyo muuqaal sidaas oo kale qoraal muntada macnaheeda shirar la qabto dhalinyarada looga hadlaayo meesha u socona social media isticmaalkiisa meel fiican ma ahan waxa gelin la sameeyo dad badan aan ku saamoodi doono baan gartay waxaas anoo ka faa'iideysan fasada inkastoo barnaamijkeen uu ka baxsan yahay waxaas oo hadal qaaday in aray ah in brankisko maalmahan bulshada aad u hawlgalays bal arin maadaama aan aqoon yahay aad tahay baraha bulshada aad u isticmaasho bal dhibaatada uu leeyahay iyo
dhibaatooyinka Soomaaliya ku haya sidii dhalinyarada iyo bal si kooban uga hadalba والله أعزو ورطة يحيبات وعرقتو كايابي سوشال ميديا اكسبرت إنا نهما كعضر دارنا لكن هلو وحلي اسكو بيها جرؤة أح وحلا سمينا يا ويلشي كبديو سيبابلك اسكو دادقا يو سدح عقبات بويلية ضحي مركة كواد أخلاق دي ومد الصومالية تويت ديماني كو ومثلا أنا قوحا قوب جوقو أحا يلا بني نوكالو صاحب بدي القرآن للسعودي ويلي جبرة كلية كوسكو ده جناي بنادر لامي بنادر فيديو وقص على النجم مؤجن لو بجاج كسو كله ده جين كلية كوسكو ده جين بوق يفر مكفو عادي معناها جامد كوسكو ده جينه مكاسان صارضنا يدضع ده حقلني نادي ومش تاجنا إمام مش بوق مش هو مركي أنت كاميرا دي مرنا حقه كدوبا يا كل الإسلام دري ما يني مركي دم بينه شيء جان وجبل يا قصة شيء ويسبح المرجع مكاسا حن حن محل حي يركل النوع ما ضغط أي برنك سمينا يعني معنا سوشيال رياكشن كيف يرينا يعني دك واحد ده حيا صح منا إذا كنا حقوق عالتين تن إن العادي رياليتي يعني ها رياليتي عادي جبل جبل عادي وحجابا ما شاء الله ويلك ويلا لا يرادوا اللي بيصنعوا هاي أنا ضد فيمل هو سكبو قاين أمليني صح ما كان أحق الشيء ما كان أحق الله يوكل علينا والله ما كان أحق الشيء بجاجة إذا كنا حادنا تم قدرتك أو كوب حاتي معنا ما حصل هذا ضدك وحق الدريمة ما كان يقول شيء أنجر بغم أخلاق برضاني سمينا يا إنسان محاوي أجنبي مكلا أهمية ما كان وحاصر أن أخلاق ذي ولو ميكو ولو ميكو مركا لابات كوى بضن او رادين اي سوشيال ميديا ان لغا بارتو سمين اي ايوان وجدك على لين الا ان سوشيال ميديا لغا بارتو كا وحي وي سي سي تراي هذا نوي بس او طاري ادي اسو سو تراي انت بضن دبد صومالي دبد وحنوغ اي ماضي وانكر اي قضب كلا لبض قضب كلا اللي هاي ما حكم ده وحكم ده قف اهان ديقنك شرفت قف كوي صح كوس dadka Soomaaliyeed wiil iyo gabadh waxa lagu garanayaa dhaqan ahaan diin ahaan in ay dad xishooda la habab liga aan wax fool xuma ku sameeynin is ixtiraama inay yihiin marka waxa dhumaaya fikirki dignity sharafta ya dhumayso sharafta ya dhumayso gabdhayna waxay noqonayaan gabdh waxa raba iska sameeya fikir noocaas ah xitaa dunida kale marka aad aad 100% muslim ahay gabdhayga way xijaaban yihiin ma sha Allah Soomaaliya dibaato kasta ka jirto laakiin akhlaaqdi way nooleed akhlaaqdi guriyaha way nooleed gabdhaha guriyahooda ku ekaayeen waxbay baran jireen dad akhlaaq leeyahay marka markii maanta 10 sano ay socoto waxaan kale meeqa saaxad isku soo beeri karto gabdhii wiilal waan kale waxa ay wax ka baran sameeydo samee kara marka dignity jaa sharafti Soomaaliyeed aad imanaysaa sharafti dhalinyarada Soomaaliyeed فكروا حلا قادنا يا دتك الصومالية دت مبدأ له أما خلاص كل ده جنيني سنة هن تسا ده حاضر جدا بيسوح هواي سوح إيمان عيو أنجر أما حناق حد دافع أو دتك كإيمان عيو هيا أنا وانك حناق سنة أدي وانك حناق سنة تاي ما مضوي كحن دتك ما كده ما إيمان عيو دتك أصل لفتر كذا دبعته إن أيسوليت الله قديو بلين يرد بلين يرد بس أيسوليت خلقت إيه رد فعلة كإيمان عيو معنا أيه اسكو ما يستان وح قلدين يسمعين مرك وح حاسو برب ولا ميكو كلو كبدن أو كل يدتك سوشيال ميديا إكسبرتيك على جوره بس إنا عكر مرك لقى حلا ده قف إيه معنا لا تاي لأن الله حبنا كلا صوتها أنت بدل ما تعيش سنة يعني إني كل هذين يعني وكر يا قار كل عاد أما فيوز أما ما قاعد كل هذين يعني وكر مرك مش يعني مؤتنا ما كرتا وحياة بكرة تو بولشدة أدو استعماله يبرها بولشدة أصلا عاد كوكيني كرت سفيها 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 وح كم ده برب اللي مسكتها يعني أم الدهيستو إن الله جحط له مثلا أدو عدنا أن كدورينين مقدم كوحاجر تو أبارة صلى الله عليه باهية صلى الله عليه وحبر الشدي دتك اللي ودي رجلي دتك وحبر كرناجر أنت أضح ما صملي دتك صدق الوقت هاجر دونا حتى وحيالي دونا هذا إنترناشونال تاجر وحيالي دونا دولة تاجر وحيالي دونا كوميونتي تاجر دونا مركا وحيالها وناكسنا وما دارنا حقوق قوانا يكون بدل عليه الحي oo ina social activist noqotid inaad dadka u doodid inaad aqoon fidisid inaad hibo kale la imaatid fiican waa tahay inaad amarsan tahay in qaybi u dambeeyay barnaamijka soo gaarnay in maxaa tala aad noogu biirin lahayd amba aad noogu tigi lahayd guud ahaan barnaamijki qaybi u dambeeyay soo gaar noorto maasha Allah barnaamijka aad u fiican yahay waa dhiirigelinaya dadka dhalinyarada ah hal abuurka ah gabayayada dadka farsamada gacanta dadka sportiska
inaad badisaan ummadana isku soo jiidaan hadii aad qaban kartaan inaad ku dartaan dooda looga hadlayo waxbarashada dhalinyarada sida ay hadda hayaan hadda maasha allah aaday wax u barteen markastoo ummadu ay meel ku badatana caqabadaheedana way jiraan laakiin horumarka badan mar walba waxbarashada iyo sida ay noo saameysay qoraalka iyo siduu hadda noo saameeyey muntadaada ama in intaan ka ballaaro maxay hal qof fikirkiisa hadda ka socdo meesha markii laba saddex ay noqoto badan intaan ka barnaamijyadooda waan qabanaa oo insha allah anigana soo qeyb geli doontaa mar badan barnaamijka ugu casumi doonaa waa hagaag in daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka run iyo hami ayaan soo gaarnay toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa in bashiir cabdi maxamed bashiir balcad oo ah wiil dhallinyaro ah aqoonyahan ah qoraa ah wax badana kala socdo dhallinyarada horumarkooda ka shaqeeya barnaamijka waqtigiisa ayaa intaan ku eg anigu cabdicasiyaal guuleed iyo bahda shabeelle iyo weli bashiir balcad oo inalay siyaasi nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsantiin bahda shabeelle aad mahadsantiin mashaa allah thank you